runtu waxay tahay in aan weynay wax allaale waxay marka la saari lahaa. Waa Xaaji Maxamuud Cali Guuleed oo howlaha warbaahinta soo bilaabay sanadku markuu ahaa 1949-kii. Xilligaas waxa uu la shaqaynayay injineere iyo suxufiyiin u dhashay dalalka Talyaaniga iyo Carabta, kuwaas oo tabin jiray warar iyo barnaamijyo ku baxa afkooda. Bilowgii shaqadiisa, Maxamuud 14 jir ayuu ahaa, isaga oo loo tababarayay shaqada farsamada, xilligaas oo lagu howlanaa in la furo warbaahin ku hadasha afka Soomaaliga iyo afafka qalaad. Weli wuu xasuustaa magaciisa, injineerkii ugu horeeyay ee u tababaray shaqada oo muddada u hayay dalka iyo dadka. Inuu gurigaaga jooga ayaa waxa ay yimideen markaas uu hore gaal baan noo yimiday, wuxuuna yiri waxaan rabaa nin noo shaqeeya oo wiil noo shaqeeya inaan sii siinaa rabnaa. Anaa marka layimid waa la wada soo xaray xaggaas lay geeyay, waxaa la kana gaalkii la iidiyay. Gaalku waxa uu ahaa karla doono doon garleeda oo buluun cayaari jiray. Alaa kulli xaal meeshan shal ka bilaaba markaas 1949-kii dhammaadkeedii. Xaaji Maxamuud ayaa noqday farsamayaqaankii ugu horeeyay ee fura idaacadda raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1950-kii. Xaaladdu waxay ahayd mid adag, waayo ma jirin qalab lagu duubo wararka, barnaamijyada iyo heesaha fanaaniintu ay qaadayeen markii ay yimaadaan idaacadda. Runtu waxay tahay in aan weynay wax allaale waxay marka la saari lahaa. Gabar baa timiday, waxay tiraahdaa aniga heesaan wadaa, heestaanaan idin rabaa inaa saartiin si loo ogaado. Warkii idaacadda kaliya maahane iyo sheeko kale layska haysta maahane, wax kaloo lasoo jirana ma jiraa. Hal hal ayaa dadkii loo raadinayay. Kii gaba yaqaanana waa noo imaanayay, waa raadsanayna. Kii heesa yaqaana waa raadsanayna. Waxa sidaasaa lagu raadsanayay. Markii dambena sidaasay kusoo kulmeen, waana noo wanaagsanaata markii dambo. Sida uu sheegay Xaaji Maxamuud, raadiyo Muqdisho markii la furay waxaa bilowday tartan u dhexeeya dowladaha midowga Yurub oo mid waliba uu doonayay inuu dhiso ama qalabeeyo idaacadda. Dowladda Talyaaniga waxay noo dhistay 25 watt raadiyo ah. Markaasay tiri midkaas aadan dhisay, laakiinsana qaarna iska dhiiba, qaarna anaga idinka dhiibaya. Ingiriiska marka xoogaa qalla soo galsho waxay yiraahday, kuwan ma Talyaani idin keenahaa, ana idin keenay Ingiriiska. Waa ka masayra Talyaaniga iyo Ingiriiska, waa isku masayreen. Maxamuud Cali Guuleed ayaa tababaro lagu kordhinayay aqoontiisa ku soo qaatay dalal ay ka mid ahaayeen Ruushka iyo Jarmalka, oo markii uu ka soo laabtay aqoontiisa uga faa'iideeyay farsamayaqaanadii waqtiyada kala duwan soo maray raadiyo Muqdisho. Dalalkii waxaan tegay Masar, waxaan tegay Sacuudiga, waxaan tegay Jarmal, utaas ayaan tegay. Maxamuud Cali Guuleed fursad ma uusan u helin inuu ka shaqeeyo warbaahinta waqtigan casriga ah sababo la xiriira da'diisa iyo qaybaha dambe ee jirkiisa oo noqday kuwa aan tabar badan lahayn, una suura gelinaynin inuu socdo. Xaal dhacaasood waxa waaye labada jilbooda laga hayaa, sinina laga hayaa. Hadda waxaan dareemayaa wallaahi xanuun inaan soco karin, kasoo joogso karin sinitaas, oo aanana fadhiisa karin, saa iskama dhaafi. Maxamuud Cali Guuleed ayaa qaranka Soomaaliyeed u ah taariikh nool oo u baahan xasuusasho, ilaalin iyo daryeel joogto ah. Cabdirisaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka.